bismillahirrahmanirrahim. Dabarka ayaa sugay inuu maanta shir jiraayo qabto marka shirki jiraayo ayaa dhacay kala wasiirada ana way la socdeen oo ka mid ahay wasiirka Home Affairs-ka oo maaragtay goobta joogay. Runtii dabarka waxyaalihii ay dowladdu si hoose ay uga cabsatay ayaa madaxweynuhu inuu maanta ku hadlay oo ahayd in uu ku baaqo nabad. Markii koowaad hadalkiisu wuxuu ku bilaabay in uu magaranaysay Afrika ay mid tahay oo Afrika aan la kala xayin. Hadalkiisii koowaad duha talabaad wixii dhacay cudurdaar baa ka baxnayaa buu yiri, si khaldan bayna u dhaceen. Qodobka saddexaad waxa uu ka hadlay in dadka magaranaysay ajaanibta ah iyo dadka koonfur Afrikaanka inay isku mid yihiin oo na magaranaysay wadanka ayna kala xayin oo dadka uu qalbiga ugu qaboojinayay. Qoomiyadiisa Zuluga wuxuu ka cabsaday in ay ilaaliyaan nidaamka iyo kala dambeynta, inay ku hoggaansamaan magaranaysaa shuruucda dalka u taala, in ay magaranaysaa dadka foranka ah ama ajaanibka inay si gaar ah u ilaaliyaan ayago, maadaama ay Zulugu yihiin qoomiyada ugu badan ee dalka Koonfur Afrika degan. Wuxuu kaloo boqolka hadalkiisa kamid ahaa wixii dhacay in baaritaan lagu sameeyay oo ugu baaqay Human Rights Watch iyo magaranaysa South African Human Rights Commission oo ugu baaqay inay baaritaan ay ku sameeyaan magaranaysa wixii dhacay. Qoomiyaha oo aad u saaray inay hadalkiisa si xun u turjumeen hadalka uu jeediyay 23 March, kaas oo dhaliyay dilal fara badan iyo maalka hanti badan oo la booday. Marka wuxuu yiri baaritaankaasi waa in media lagu sameeyo oo magaranaysa khaladkii dhacay media magaranaysa dantigiisa la saaro. Waa tahay 23 bishii aanu soo dhaafnay ee March, waxa uu sheegay ama uu ku baaqay in la saaro guud ahaan dadka ajaanibta ah. Hadalkaasi wuxuu dhaliyay dad badan oo ganacsigoodii la boobo, dad badan noloshoodii ay waayaan, dad badan la geeyo xeryoon qaxooti ah. Wax raali gelin uu ka bixiyay ma jiraan. Hadalkaasi ama magdhow uu ballan qaaday in dadkii dhibaatadu gaarto uu siin doono. Lakiin wax magdhow ah raaligelinta waxa ay ahayd wixii dhacay khalad bay u dhaceen. Hadalkiisi intaas u ahaa wixii dhacay khalad bay u dhaceen. Hadalkaygiina si xun baa loo turjumay, media ayaana si xun u turjumay. Marka waxaad moodaa in maaragtay AP oo dhan uu iska saaray dhinaca media ama dhinaca warbaahinta uu iska saaray oo magaranaysay waa soo iska dhigay nin aana magaranaysay wax khalad ah aana samaynin ama wax dambi ah aana samaynin inuu iska dhigay. Waa tahay khudbadaasi kadib deegaanka dadkii joogay oo maaragta South Africanka maqooliin Zuluga waxaa la sheegay in maaragta ay qaarkood aysan ku qancin oo garoonka isaga baxeen. Arrintaasi maxaa ka jiraa ida? Runtii hadalka markuu u dhamaaday ay dadku baxeen oo magaranaysa garoonka laga baxay, ilaa haddana magaranaysa ay wax ka dhacay Durban ma jiro. Oo ilaa iyo magaranaysa waxaana sugeynaa insha allah ilaa berito. Waxaad moodaanaa in uu boqorkan uu muujinaya ama hadalkiisa ay uu ka muuqday in uu tijaabinaya awooddiisa, sida ay markii horena dadku ay amarkii u qaateen ay wax u fuliyeen oo magaranaysa ay wax u baabiiyeen, haddana in uu tijaabinaya amarkiisa dadku say u qaataan. Marka waxaan ka warsugi doonaa 8:30 saacadood ee soo socda sida u dhaqan gasho baaqiisa nabadeed uu ku baaqay in magaranaysa dadka ajaanibka ah nabad geliyo. Waa tahay sidoo kale waxaa jira xisbiyada dalkan ka jira in qaarkood ayaguna ay kulamo la qaadanayaan dadka ajaanibta oo ay wadeen campaign ka dhan ah arrimahan jinsi nacaybka ah, ayagu halkee marayaan xisbiyada siyaasad kamid a? Runtii xisbiga ANC oo maanta madaxweynihii madaxweyne Jacob Zuma ahna madaxweynaha xisbiga ANC maanta kulan ayuu ku qabtay Johannesburg xaruntooda ugu weyn ANC, taas oo ugu baaqayay Afrika inay hal tahay. We are one to wayay magaranaysa Afrika waa hal mid. Aad baa aad u fara badan ujeedinaya oo ay kamid yihiin inayna magaranaysa shacabka ee Koonfur Afrika ayna fahmin dimuqraadiyadda waxay tahay, inayna fahmin xorriyadda waxay tahay, inayna fahmin Afrikaanimada wuxuu yahay, inayna fahmin yuu maaragtay baaqa noocaas ayuu bixinayay, inayna fahmin dastuurka iyo kala dambeynta, inayna fahmin dadka Koonfur Afrika loo baahan yahay in la fahmo, in dadka la nabadgeliyo, dadnimada guud ee Afrika in la ilaaliyo. Baaqaq noocaas madaxweynaha uu soo jeedinayay, halka xisbiga ANC haddana uu ku qabtay shir kale magaalada Pretoria maanta oo maaragtay kaasoo banaan bax weyn ahaa, asagana uu ugu baaqayay dadka in ay magaranaysaay la joojiyo xenofobiyada oo magaranaysaa midnimada la ilaaliyo, dastuurka la hoggaansamo. Dhanka kale xisbiga mucaaradka ESS oo isagana maanta dooqday meeshii shalayka lagu dilay ama daraa lagu dilay ninkii magaranaysa Mozambiqueanka ah, jaraa'idyadu ay aad u qoreen
توريد لغو ديلي عشان عاو تاس ايو تي ما تشير بو كو قفتي قفتي ايميك لغو ديلي كنت على الاسكندر دلاتي مغالي جيهانيز باي شاني توان كيلومتر هل كاسو عفايا ناو حوكو باق اي سيز بيسا ان اينا مقارنة ايسا اي سيني فور بيزو سيس عانين ان ايداد كافريكان كان لنبد جليو ان مقارنة ايسا اي شرعي اللوغ غاسمو وارك واحد مدحيز بكستا او معارض او دلك كتيرا ان او حد اي موجين ايو من نو ان او موجين ايو افريكا او وير ايو مقارنة ايسا ان اي وناغ اي غبان ان اي نوال او صور صار يعو ديسا السياسة لاد انا عدد ديسا سياسة لاد ان او مقارنة ايسا اي من ديسا كن لا اي افريكا او صور صار ايو وات هاي ان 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 سينا المجيد هنا اي مارتي كوير كوري كوغريان ان مدحوينها ما دام بوميد مدحوينه وقد شيء اي ارنت سميساي ان مدحوينها شيز بيسونا اي فرت اي كوير غريان معارته او الى هنا انا وكان ودن كقبلنا وحبنا انو كبدلينا اي مارتي اي مارتي بلان قادين عاصا بسنيان افرج لا تنكسا على سودا في وحده اي مجيران ان بوليس كن وحو كجرا ددال اه ان اريما لا سوف جرو ان ددكا اجانبتا اه اي سومااليد او غوريسو een haddu maxay dareemayaan runtii dalka waxa madayn oo hada si maaratay hujuma uu ku soo laatay ama nabadgelyo uu soo maaratay jawi nabadgelyo ah ayaa yar dareemaya inkastoo walidi cabsidii hore dadku ka sii guuxayso hadana waxa uu la sii saadaalin karaa saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socda ee ilaa ay raadsiday conference ka noqoto laakiin ilaa hadda 8:15 saacadood ee la soo dhaafay wax boob ah ma dhicin waxa dilal ah oo aan dadka ka saadaayna ma jiraan marka waxaad madaahin hadda doorka dib maadaama uu hadlay qoomiyada Zulu oo markii hore wax waday in uu wadanku magarada saaxaladiisu ay ku soo noqon doonto sidii hore maareeyay wax iska bedeli dooraan caabumadii magarada saaxiladka ajnabiga ah lagu barbardhigay dilalkii foosh xumaa ee ka dhacay gobolka Zulu Natal waa taa adaw ma santahay Cabdiraxmaan Rabbi Cabdiraxmaan Rabbi inta joogay maxal cabsi uu qasaarin aniga ma laati u soo